معاجرك مقالدة بورما محمد حسين ميراني أو رئيس قارة تلفيشة كيستار كسية مقالدة حركيسة أي وحبة كمجران قتل مامي ورارك شيغية إن خلاف قلت حيو برسافك قبل كعوضل مصطفى الشيني وحانو معاجرك شيغيناني هبيرات وراركاسي وحبة كجرين معاجرك أو أهرتاسي كجوابية وحاويري وحخلاف وانيق برسافك نقل حيا مجران واللي بمسولو ولكن دغمدان نحي ودا شقاينو بانا نغا دخايس قد بينا ودا شقاينتو وناكسنتاي واخ ديباتو جيرتاي ميجستو صحافدون با وخا بونبونيساد لو قف اسكا غيرب اركي وايان اما اي حفلت كو داركي وايان اني لبدا قف سديدان يهن انو قاتان ما صحافد تا واخ الله واخ كجيراي ميجستو magaalada boorama waqti dheer waxa qashinka maamuleysay shirkadda horseed balse maayirka magaaladaasi ayaa shaaca maanta ka qaaday shirkadaasi ay gabi ahaanba ku fashilantay shaqadii ay u direen taa bedelkeedana maayirku waxa uu sheegay in shirkad kale gacanta u galiyay qashin maamulka magaaladaasi dhinacii sanitation run ahaantii oo dhib badan nagu hayo sanitationku oo markii hore shirkad kale haatay oo hawsha wadeena ayna sidii loogu talagalay ugu guuleysan imikana aan siinay shirkad kale way hargeysa dugtiinay la shan shirkadoodba ka jirta baahida taala degmada boodama shirkad kale haatay mid wax ka qaban karto maaha shirkadaasina muddada ay qashinka gacanta ku haysay way la kuftay marka baahi ba keentay in shirkad kale hadda aan ogolaanshihiisiino waxaana ka mid tahay waajibaadka iyo mas-uuliyadda saaran ee degmada ee number 1 ka tahay siyaasiyiin miisaan culus iyo waliba dadweynaha reer boorama qaarkood ayaa muddooyinkii u dambeeyey si gaar ah uga cabanayay xukuumadda madaxweyne Siraayo oo ay sheegeen inaanay adeegyo badan u qaban reer awdal haddaba maayir maxamed xuseen meydhane ayaa weydiiyey bal cabashada inta badan dadweynaha iyo waliba siyaasiyiinta ka soo yeedha ee inaanay xukuumaddu waxba u qabanin bal sida uu arko waxa uu igu jawaabay wallaahi reer awdal dowladda kama cabanayaano dowladdu wax qabad badaniba ma jirto oo markaad aragto wadadii buurama iyo kala beer isku xidhaysay tii dila iyo buurama isku xidhaysay maalintii kulmiya oo qabsaday degmada buurama hal kiilomitir bay lahayd maantana 14 kiilomitir oo wada taalla waxaad arkaysaa dhinaca maamul-daadejinta adeegyada aan ka geysanay iyo dib u habaynta ku sameynay iyo dhismayaasha aan u geysanay xaqii waxbarashada maamul-daadejintii waxbarashadan 44 iskuul aan hadda mas-uuliyadooda qalabayntooda iyo dayactirkooda iyo wax oo dhan magacantaan ku hayno intan kulmiya oo qabsaday waxqabadka buurama ka hirgalay weligeed kama u dhicin waayo islaanta umulaysa halkii $1,000 lagu soo qaadi jiray maanta 2,000 oo shilin baa lagu keenayaa dhakhtarka Baatiri Koosaan Maxamuud Talafiishka Caalamiga Star Hargeysa